جديدين وامورتا كسبسنت هاي فالد وركو وحنا قري حسين علي نورا شعيركو وامد الى هوينه كوابول ادمها وحسو كحوقيها قفك مومنكا ايهوك ان دلكيسا ميلا آن اهينا وانو مركاس كوهيلي كرين حر نمدى ما يستلان دلان كاني وحبو كوابوريها قفك سؤولي تنير تمغانايا كاسيه او مركاسو كوچل ديديو وحكا سؤول دين تيسا ايه دلكيسا وحيا لو كوا قف كاستو ورشيد الكري جمهوريه الصوماليه waxaa looga baahan yahay waajibna ku ah inuu u mahadiyo Ilaahay ku abuuray bugcadani uu digan yahay khayraadka dihinne isla markaana looga baahan yahay inuu sugo oo uu ka faa'iideysto dareenka dalcaylku waxa yeelan kara qof kasto oo markaas ku nool goobta Ilaahay uu dejiyay iyo qof kasto oo u dhashay oo markaas ka maqan barse aan dhaqan doorsoomin sidoo kale waxa lahaan kara qof kasta oo dhameeyay xurnimada uu ku haysto ee aan lagu adoosanayn si khayraadka ku jira dalkeena ay uga faa'iideysano shacabiga ku noolaa ay markaas ugu noolaadaan nolol wanaagsan waxa loo baahan yahay inaan yeelano sifooyinka uu leeyahay qofka muslimka ah oo diintiisa dalkiisa ee dadkiisa wasamahooda jecel waxaan ku faanaa xurnimo nolol iyo nabadgelyo waxaan soo dhigaa dhaqankeena soo jireenka ah ee xurnimada isqadarinta iyo istixgalinta ku dhisan akasiya oo markaasii inoo ogolaaday in aynu ku noolaano sharaf iyo cisi waxaan ognahay oo wali raadkeedii lahayaa in taasi aynu sii ballaarino waxaan